صوماليا فرماجو iyo تميم oo qadka ka wada hadlay xilli uu socday shirka garoobe Soomaaliya dagaal xoogan oo ka jira gobolada shabeelada hoose oo u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo al shabaab Soomaaliya al shabaab oo ka mamnuucday deegaano ay ka taliso waxbarashada caadiga ah Soomaaliya Mareykanka iyo Kenya oo sheegay inay sii wadayaan la dagaalanka al shabaab Soomaaliya Xukuumadda Soomaaliya oo dib u soo celisay tahriibiyaal ku sugnay Liibiya. Arrimaha dibadda. Golada wasiirada Jordan oo laga codsaday inay iscasilaan. Arrimaha dibadda. IGAD oo Nairobi ka furtay shir looga hadlayo qaxootiga. Arrimaha dibadda. Qarax 8 qof oo ku dhintay oo ka dhacay Lahore. Arrimaha dibadda tartan codadka doorashooyinka oo ka bilaabmay Koonfur Afrika Arrimaha dibadda dagaalo u dhaxeeya ciidanka Yemen iyo Xuutiyiinta oo ka dhacay Baydaa Ciyaaraha Liverpool oo badisay Ciyaaraha Liverpool iyo Tottenham oo ciyaaraya finalka